أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر وادا ورقا بينما أعلن سيدة ميديا فضلاً هادا نوغو عصبتها سبسكرايب سار قم بالكفرود أو ورقي قدن بيو وها بينما إسنين سوغل إيسو قدبا حساسي أي ناسو سعد فضلاً نلاتشوك حوق حساسي عمر فينيش أو فافاهين كبيحي يسكودي يلدون يي إن لغو قارجيو قدوميها قبل كبنادر عمر فينيش أو شالي كقيب غلي كولان دعاء هاي أو حرونت الدولة دهو سي حمر لوغو سميي مسؤولين تي لبس سنة كهر أفري لباتن كي جولاي لبقوني سغالي طوان كي لغو قارحيي حرونتا سي ايا شيغي إن حلقا سي كدب لقبتي داد كالي أو دونيي إن اي أسيغ اسكو قارحيا قدوميها يا شيغي إن مركي او يميت حفيسكا سي لوغة بدبادو ديباتا دي هوري أو كالي شقالها دن لمرسيي باريتان حوغان تاسي أو سيدا او شيغي او كولا كولماي دالي عين بدن بلسي او كو أدكيستي waxa uu yiri markii la soo magacaabay balse aanan wali xafiiska fariisan waxa la ii sheegay in la qabtay dad kale oo loo qorsheeyay in ay isku kay qarxiyaan kadib markii aan xafiiska imid dad kale ayaa la qabtay hay'adaha amaanka iyo garsoorka ayaana kiiskoodi u deynay dadkeenii waxa laayay cadaw walina waasi wataan hooshooda waxa la sheegay in qofkii isqarxiyay uu ka mid ahaa maamulka gobolka Banaadir waliba agaasimayaashi xilligaasi uu ka tirsanaa ayuu yiri Umar Finish sidoo kale gudoomiye Umar Finish ayaa sheegay inay ku dadaaleen in dadka inta hartay cadawga laga badbaadiyo isla markaasina ay dib u diiwaangeliyeen shaqaalaha maamulka intii dhimatay Allah u naxariistay waxaan ku dadaalnay inta nool dadka sidii aan u caymin lahaynay waxaan qaadanay go'aan ah dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir in dib loo diiwaangeliyo oo qof macluumaadkiisa oo dhan la soo ogaado kadibna dammaanad loo sameeyo oo bal qofka la aqoonsada ayuu yiri sidoo kale waxa uu sheegay intii uu xafiiska joogay inuu soo iibiyay qalab iskaan ah oo aad u baara dadka soo galaya xarunta dawladda hoose ee xamar sidoo kale waxa uu sameeyay ciidamo nabad sugid ah oo dadka ku dhex jira kuwaasi oo aan la wada aqoon dad badanna soo qabtay sida uu hadalku dhigay si kastaba ha ahaatee Umar Finish ayaa sheegay inuu ka badbaaday dil isla markaasina rag badan la soo maleegay inay isku kay qarxiyaan dhinaca kale ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa todobaadkan xilli habeen ahay weerar ku qaaday guriga gudoomiyaha degmada Shangaani ee maamulka gobolka Banaadir waxaana la sheegay in isaga iyo qoyskiisa loo geystay hanjabaad iyo cabsigelin xoog leh falkaani ayaa dhacay saddex habeen ka hor waxa uuna ka dhacay guriga gudoomiyaha oo ku yaala isla degmadaasi sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka ogaahaysha warbaahinta ayaa tilmaamaysa in gudoomiyaha la weeraray uu waday abaabulka qaybinta raashin gargaar ahi oo loogu talagalay dadka danyarta ahi ee degan degmadaasi waxaana mar qura ku yimid ciidamo ka tirsan kuwa nisa oo loo yaqaano duufaan aweys cammuudi oo ahaa gudoomiyaha degmada ayaa la weydiiyey su'aalo ay ka mid ahaayeen cidda u wakiilatay qaybinta raashinka halka uu ka keenay iyo haddii uu haysto fasax hay'adda ammaanka ahi iyadoo kadibna loogu hanjabay in la xiri doono haddii uu sii wado hawshaasi si kastaba ha ahaatee si rasmi ahi looma oga sababta loo diiday bixinta gargaarkaani hase yeeshee waxaa soo baxay in ay ka dambeeyaan shakhsiyaad ka tirsan mas-uuliyiinta ammaanka oo doonaya in ay wax ka helaan raashinka la bixinayo ama in la siiyo lacago aad u farbadan dhinaca kale doorashada aqalka sare oo maanta dib u dhacday iyo beesha caalamka oo shuruud ku xirtay lacagta waxaa mar kale dib u dhac ku yimid markii saddexaad doorashada aqalka sare ee guddiga doorashada heer federaal uu shaaciyey inay bilaaban doonto 25 July 2020 oo ku beegan maanta dib u dhacan ayaa la sheegay inuu ka yimid diyaar garow la'aan iyo cagajiidka maamul goboleedyada waxaana ugu dhow maamulka Jubbaland oo hawsha doorashada aqalka sare ay uga harsan tahay inuu madaxweynaha maamulkaasi liiska musharaxiinta u gudbiyo guddiga doorashooyinka Jubbaland ilaa iyo hadda ma jirto liiska musharaxiinta oo lahayo waxaana sidoo kale fasax ku maqan baarlamaanka Galmudug oo aan isu imaaneynin ka hor 2 August mana muuqata olole doorasho oo socda fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media calansida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe sar channelkeena hadii aad nagu cusubtahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan hadaan nagu cusubtahay subscribe sar gumeel ka furada wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo ahad ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah mid uga musharaxiinta mucaaradka oo uu hanjabay madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo isla markaasina baaq culus u diray soo dhaweeyay xilka qaadistii uu sameeyay ra'iisul wasaare Roble golaha mid uga musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ka soo saaray tallaabadii uu qaaday ra'iisul wasaare Roble xilalkii uu ka qaaday saraakiil ka tirsan hay'adda NISA waxay fariin u direen sidoo kale madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo
ورينتي قلها ايا تاغيري قوانكي او ريز الوزارو حيالك اوغو قاضي مدح دي شقالها اي هيد النسا عبدالله كولان جيس من ريحان ايو تليه النسا اي قرونك آدن عدي عبد وهاب شيخ كواس او سيدا لغو شيغي قرال كاني اسكود دايي ان اي سي شرع الدر اي اوهر استاغان حق الدستوريغ اه اي حريات دا سفر كا ايو دقاق موادينين تا صوماليات قلها او كدولة يا مرحالة دا ادق اي دالك او مريو ايا حالة دا كالقور كاهي ee doorashada waxay ugu baaqayaan dhamaan laamaha kala duwan ee dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed in si wada jir ah loo dhowro dastuurka iyo sareynta sharciiga qaranka lagana dheeraado wax kasta oo khilaaf iyo dib u dhac abuuri kara ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka sidoo kale golaha ayaa soo jeediyay in talaabada uu ra'iisul wasaare Roble uga hortagayo xayiraadaha sharci darrada ah ee ka dhanka ah xurriyadda safarka muwaadiniinta iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ay noqoto mid si siman ugu hirgasho dalka oo dhan golaha wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha waqtigii soo dhamaaday maxamed cabdullahi farmaajo in uu ka waantoobo ku tumashada dastuurka dalka oo uu caadeystay iyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo geedi socodka dalka u jihaystay in ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoonta muddada loo cayimay ayaa lagu soo gabagabeeyay warsaxaafadda ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka سيكس دواها آتي ديگنين اي او درين فرماجو اسلام مركاسين او حاي شيغين انو فراها كلبوحو هولها سعودو اي دورو شوين كقرنكا دينا عكال وزيرك امنiga قلمودك احمد معالم فيخي او قرال صو ديگا برتي سكارك فيسبوكا يا او جوابي سندر الهان عمر تاسي او سي ادق اوغا حدشي دوقاين تي مرايكن كاو كفولي اي قبل كمودك اسلام مركاسين الدلبطي ان باريس دب اهي لغو سمييو حدي اي جيران وحي لسو غارتي دادك شعب كاهي وزير فقي ayaa kula taliyay ilhan umar in ay san heel u fidin kooxda al shabaab oo uu tilmaamay in ay dhibaato ku hayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed walaashan ilhan umar xisaabtan ka gudaha hay'adaha dalkeeda waa u furan tahay balse waxa haboon in ay ka digtoonaato in hadalkeedu uu ekaado heel ay u fidinayso argagixisada al shabaab ee dhibaatada ku haya umada Soomaaliyeed ayuu yiri sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday inuu ku sugan yahay deegaanadii duqeynta laga fuliyay isaga oo xusay in kaliya lagu buriye goobo ay ku sugnayeen al shabaab gaar ahaan meeshii laga soo abaabulay qarxii lagu dilay saraakiisha ciidanka ee qaybta 12aad waxa kale intaas ku daray gabadheena ilhaan mahaboona in ay afhayeen oo noqoto al shabaab miyeysan ogeyn in 27 juun 2022 ka dhowr iyo 30 qof oo shacab u badan in argagixisadu ay ku xasuuqday wasil maxayse ku qancineysa eheladii dadkooda al shabaab xasuuqeen mise ilhaan waxay bixineysa ruqsad al shabaab wax ku dili karo oo aan ayaga lagu dili karin ayuu yiri ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay ilhaan umar inay taageerto howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah al shabaab ee ka socda koonfurta gobolka mudug ee bartamaha Soomaaliya hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo ilhaan umar oo ka tirsan kongareska Mareykanka ay dalbatay u qiil helidda duqeyntii uu maamulka aqalka cad ka geystay gobolka mudug dhinaca kale wafdi hoggaaminaya guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya maxamed xasan maxamed cirro ayaa gaaray magaalada kismaayo ee caasimadda ku meelgaarka ah ee jubbaland wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo ku soo dhaweeyay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee jubbaland dr siyaad mursal maxamed iyo xubno kale oo kala duwan wafdiga ayaa kismaayo u tagay arrimo la xiriira dardargelinta qabsoomidda doorashada xildhibaanada aqalka sare ee maalmaha soo socda ka dhici doona jubbaland waxaa la filayaa in xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ay la kulmaan madaxweynaha jubbaland iyagoo kala wareegi doono liiska musharaxiinta aqalka sare dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka